abwaan aadan faarax sanad toro ka mid ah abwaaninta soomaalida isla markaasina ka soo jeeda jabuuti ayaa maanta ka hadlay hannaanka habsami socodka bandhigga bugaagta hargeysa bookfair oo isagu ku soo bandhigay maasooyin tiro badan iyo taariikhdii uu lahaa abwaanku waxaan arkayaa niyadsami gobolnimo nabadgelyo soo dhoweyn walaalnimo oo kalgacal ku leehan yahay ayaan arkayaa marka maasooyin fara badan baad ka jeedisaan umalaynaya maxaa sidee baa ka mid ahay waxaa ka mid ahayd digasho waraabe maasada la idhaahdo waraabe dhergey oo hilib dadka dhergey oo markaa anigana i helay oo ileh anigu kuma cunaye laakiin dadkiina ku dilayaan iskaeg waxaa jirtay maasooyin fara badan oo leedo qadiimiyaa jira oo abwaanintii waaweynada soomaalida ku jirta kuwa iyaga ma soo hadal qaaday deenleedii noqota hadday howlahaas delnida oo xoogaa baan ka soo hadal qaaday waxaa jirta waqti dheerna way ahayd buuggina ma hayn annagu dadkeega abwaanintii waan tirinaa tukalaan kadaba tirinaa tukalaan kadaba tuuraa tii horaa yaa maskaxda ka baxda kolba tii dambaysaa nagu jirta sidaa darteed waqti dheer bay ahayd delleydu laakiin intii aan ka xasuusnaa waan hadlay haddeer waan idhahay abwaan aadan faarax samatar waxa uu hambalyihii bogaadin u diray gebi ahaan ba abwaaninta dhiggiisa isagoo isla markaasi la kaftamaya abwaaninta waxaanu yidhi waas aragnay raggaas cabdiqays iyo maxamed aadan dacar iyo waan is aragnay saakadoo waan is aragnay intaydaan sare kargiisa ka hor muddo ka hor raggaas daa saaxiibadaha weligeyba saaxiibanahay laakiin maantadanaan wada joognay waxaanse ka xumahay xalay cabirtiqaad bale noo sameeyey baa abwaanadaas nalama joogin maanta kugan hadlaynana in halkan ka hadlaynana saaxiibaday meesha kama muuqan cabdiqoysi way joogeen way soo galeen laakiinna u hor fadhiyin dee an waxaan jeclahaa inay hor fadhiyaan waxaan isla leehay saaxiibaday waxbay ka yar xun yihiin waxaanislaha maxaa loogu yeedhi waay dhiggaygii waan tabaya saaxiibadayde abwaanku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu hadallo kaftana iyo waana uu isugu daray xidigaha kooxda geeska oo ah fanaaniinta haatan ugu codkarsan isla markaasina u ah horyaalka fanka soomaalida dhallinyarada maaragtay xidigaha geeska la yidhaahdo ya xidigihii geeska afrika baa iska wada sheegtay iyagana waa salaamaya wadda xidigii kore hadaad wada sheegateen eesaha hargeysuna waa ku heysina bal kuwaalay annagana wax naga qaataan leenahay waanteeda jabuuta ya xidigaa geeska ka horreeya xidigaa geeska waa adibigu celisi saaliye waa dhallinyaro aad u fiican fanka si fiican bay u wadaan fanka si fiican u wada yay u wadaan waana ku hambalyeynaya ku hambalyeynaya laakiin waxaan jeclahay abwaanada inay doodoontaan haddaysa yidhaahdiin heesta anaa samayn laxinka anaa ku dari dhawaqa anaa ku dari isiigana anaa ku dari meel ma gaadhayaan meel ma gaadhaa fanaanka cankaay waa inuu laxinka murtida loo sameeyo waa in laxinka loo sameeyo isiigakusoo laabtaan abwaanintii waaweyne oo waxaayo laysku biirshay uu qaato ku dhawaaqo uu hirgelaya axmed maxamed maxamuud telefishinka badcas 24 magaalada hargeysa